wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada iyadoo ka jawaab celinaysa dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Ebola ee laga helay waddanka Uganda waxa ay wasaaradda soo saartay warbixintan ku saabsan koo wasaaradda caafimaadka waxa ay cadeynaysaa in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaar garowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dilaaca sida xanuunka Ebola waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeeleeya waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxay indhaha ku haysaa isla markaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo wariyo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunka Ebola, kuwaas oo ugu dambeeyey waddanka Uganda, iyadoo arrinkan mar walba la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay khusayso sida hay-adda caafimaadka adduunka WHO, hay-adda IOM iyo cid allaale cidii kala shaqeysa caafimaadka waddankeena. Hay-adda caafimaadka adduunka guddigeeda xaaladaha degdegta ah ee cudur dilaaca Ebola loo yaqaan WHO IHR Emergency Committee for Ebola waxa uu ku soo saaray xanuunka Ebola ee dalalka Congo iyo Uganda warmurtiyeed taariikhda marka ay ahayd 14 June 2019. Warmurtiyeedka waxa uu cadeynayaa in cudur dilaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira waddamadaas uusan gaarsiisneyn heer cudur dilaac caalami ah oo keenaya in laga walwalo caafimaadka dadweynaha. Sidaas darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la talo saaranayo Ilaahay, lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakamaynta cudurrada faafa, inuusan jirin walwal iyo walaac gaar ah oo ku saabsan in cudurka uu u soo gudbo dalkeena Soomaaliya. Waxay wasaaradda caafimaadka sidoo kaleeto ku kalsoonaan kartaa sida ay waddamada dariska nala ihi u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka dadka socdaalka ah ee isaga goosha gobollada.